السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مد صومالي دمير كستود شوكتين وانا السلامي ادونك دافيسة ان انا ايا دب بدن او صومالي دمان تعيدو معها وحي اوتها مالين مرغو ان كستو او مالين فرحة دين نقول لهايد اما اسلام كم فرحة اوتهاي ان مركا واحد دوني انا نلو داقة صومالي شعور تايدا ما انتا ان رونهانتي اناد مالين ايداد او مالين فرحة دادا او دهل كاقي iyo ummada Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan aad la farxi lahayd inaad murugooto wax sahlan ma aha oo maalin madow ku noqoto laakiin waxa ayaan daraa in madaxdi aanu moodayna rajada Soomaaliyeed ay mugdigaan galiyeen maanta farmaajo Soomaaliyeey inta in laga soo taageersana dad badan oo yaqaana way ogeyeen inta farmaajo soo taageersana laakiin waxaan doonayaa dadkani ogeyn inaan uga soo bilaabo waqtigan farmaajo taageeradiisa bilaabay farmaajo taageeradiisa waxaan bilaabay waqtigii hore ee wasaaraha ahaa aniguna aan arday jaamacadeed ahaa waxaan u haystay farmaajo waqtiga isaga inuu yahay rajada kaliya ee Soomaaliyeed ee ay markaas Soomaalidu haysato waligaa waan soo taageeray ilaa aan ku guuleystay inay taageeradeedu guuleysato oo ah inuu madaxweyne noqday waxaan u haystay farmaajo inuu madaxweyne noqday khayrana uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay inay tahay khadar la inoo soo diray laba khadar oo la inoo soo diray Soomaalida loo soo diray ayaanu haystay aqligayga iyo maskaxdaydu wax qaadan kara mayna ahayn in farmaajo iyo khayre ay yihiin kuwa waxa imaanta ku dhaqaaqayn ku dhaqaaqaya laakiin ayaan daro musiibo waxay dhacday markii ay imaanta talaabadan murugada leh ee mugdiga la qaran jabka ay ku dhaqaaqeen madaxdii loo rajo qabay maalintii madaxweynenimada farmaajo uu tartamayay ee finalkii doorashadu dhacaysay Soomaaliya waan soomay waxaan amqraatii iga ah dadka kliibkan daawan doona ee ila shaqeeya gacmahan ilaahay kor ugu taagay waxaan idhi rabbiyow raxmaan oo maanta farmaajan kaa sugeyna inaad madaxweyne nooga dhigto markii anoo sooman natiijadii lagu dhawaaqayna oo hin waxay aamusiyey waa la waayey saddex maalmood oo dambana farxaddii baa la sii ooyey ilaah bay igu markaan kliib yar daawado amba aan facebook galaba waan iska ooyey amba aan xusuusto inuu farmaajo guuleystayba khasaare ka dambeeyey rajadii aan qabay iyo farxaddii aan la ooyey khasaare ka dambeeyey muruga ka dambeysay kuwii aanu saa ugu rajo weyneyn ayna horseedaan farmaajo ee khayr Soomaaliye ma waxay garan waayeen inay Cabdikariin ku xeeriyaan in uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo tirsanaa farmaajo wuxuu yiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan dhisayaa hal qabsigiisa ahayd laakiin wuxuu diibay konton jir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo tirsanaa weliba darajo ka gaadhay 30 sanana Itoobiya xabad ku ridayay oo u dagaalamay qaranimo Soomaaliyeed oo ummad dhan oo gumaysi ku jirta xoreynayay Itoobiya 10 jeer bay TV-yadeedii idaacadaheeda ka sheegtay Cabdikariin baanu dilay mar bay ku taamaysay inay Cabdikariin gacanta ku dhigto riyadii hadda ka hor u riyoomi weyday Itoobiya u rumoobi weyday fila Soomaaliya Itoobiya u rumoobisiisa oo run uga dhigtay annagana iyada mugdina galisa maanta waa fila Soomaaliya wadadkaanu ku faraxsanayn wadadkaanu farxadooda la ooyeynay wadadkaanu moodaynay inay rajada Soomaaliyeed yihiin dadka maanta mugdiga nagu riday taadan shubaabay igu noqotay waan rumaysan waayey waan biliif garayn kari waayey ilaa jabhada ONLF oo sheegtay in ninkaas Itoobiya Soomaaliya u gacangelisay baan haddana rumaysan waayey ilaa ay Itoobiya ku dhawaaqday ugana mahadcelisay dowladda Soomaaliya gacangelinta Cabdikariin waan rumaysan waayey say ku dhacday farmaajo wuxuu yiri midnimo Soomaaliyeed baan ka talinayaa oo number 1 ka iigu jirta farmaajo midnimada Soomaaliyeed ee Soomaaliland ugu yeedhayso Cabdikariin aad u diiday maxay tahay Cabdikariin muuna ahayn ka doorbiday inuu 10 sano isagoo jira duurka ku jiro inuu jigjiga calan Itoobiya ku hoos jiro kii ka doorbiday Sooma aha kaad Itoobiya u dhiibtay midnimada Soomaaliyeed eed sheegaysa marka maxay tahay ee ummadda Soomaaliyeed ku qaa'imaysa eed ku siraysa maxay tahay farmaajo
Soomaaliya waxaan inuu sheegay farmaajo iyo khayr haday rajo leeyihiin hal maalin millions qof oo taageero ama in khasaariyeen dareenkii shacabka ee shucuurta heerkaad ugeydeen gaarsiisna zero mayna dhigeen rajadii ummadda soomaaliyeedna buhul madow oo mugdi iyo xabaal ku mayna rideen musiibo qaran bay dowladda soomaaliya ku dhaqaaqday arrin aan horey loo arag oo taariikhda ummadda soomaaliyeed baal mugdi ah kaga qorantay bay dowladda soomaaliya ku dhaqaaqday wax cudurdaar ah oo haba yaraatay ay keensan karaan ma jiro wax nin askari soomaaliyeed horey usoo ahaan jiray dowladda soomaaliya aan dhibaato ku haynin oon mucaarad ku ahayn xornimo doon ah hubaysnayn wax dhibaato aba soomaaliya ku haynin shacaba calankiisa ku hoosnool sababta intii loo qabto etoobiya loogu dhiibaya wax na qancin karta ma aha waxay la aaminsan yihiinna waa taas ma hayaan waxay nagu qanciyaan ma hayaan anu markii hore waxaa islaa etoobiya ka cabsanayaan markay etoobiya qaratay iyaguna qaran doonaan kolley waa xaqiiq in etoobiya ka cabsanayaano dee etoobiyaaba u talisaa nin waliba ninkii u taliya talihiisa uu ka baqaa laakiin wejigay maanta shacabka soomaaliyeed la hor iman lahaayeen ma hayaan waxay ku hadli lahaayeen ma hayaan marka baarlamaanka soomaaliya farin halkan uga diraya waxaan leeyahay baarlamaanka soomaaliya anigu intaasaan leekay weligeena dowlad soomaaliyeed ma arag qaran soomaaliyeedna ma arag rajadaydu waxay ahayd waxa keliyata en doonayay waxay ahayd inaan qarannimo soomaaliyeed arko dowlad soomaaliyeedna inaan arko calan soomaaliyeed ee askari soomaaliyeed oo nabadana inaan arko inaan ku noolaado xitaa muhiim ma aha inaan intaa noolahay maruun arko laakiin rajadaydii noocaasad farmaajo maanta wuu aasay wuu dumiyey midnimo qaran midnimo soomaaliyeed inaan maruun arko dowlad soomaaliyeed oo canshuuriga qaada askari soomaaliyeed oo dirays xidhan oon aniga nabadayda ilaalinaya dowladdayda oon anigu bilaashu u shaqeeyo volunteer ugu shaqeeyo oon xooggayga ku sadaqaysto si aan farxad u dareemo inaan dalkayga volunteer ugu shaqaynayo taan ku riyoonayo waa taas xamar intaan u dalxiis tago inaan dalxiis kusoo joogjoogan xeeb liida kusoo dalxiisa kuma riyoonayn laakiin waxaan ku riyoonayay xamar haddaan tago inaan volunteer ugu soo shaqeeyo riyadaydu taasay ahayd laakiin riyadaydii waxa dumiyey oo god madow ku riday oo aasay aniga kumayaal kale riyadayadii maanta waxa dumiyey waxa weeyaan waa dowladda soomaaliya khaasatan waa madaxweynaha ra-iisul wasaare iyo nabad sugidda baarlamaanka soomaaliya oo shalay waad ku mahadsantihiin codsigayagii aad tixgeliseen eednaga ogolaateen in qofkaanu rabnay aad noo doorateen taa macnaheedu ma aha in qofkaa doorataanu meesha un fadhiyaya hadduu khalad sameeyo ama aan lala xisaabtamaynin maanta waxaanu wadanaa codsi kale oo ah in lala xisaabtamo raggii ka dambeeyey qaran dumisnimadan musiibadan qaran ee maanta dhacday raggii ka dambeeyey in lala xisaabtamo codsi aanu baarlamaanka soomaaliya wadanaa maanta marka ama taariikh mugdi aad noo horseedaysaan ama taariikh iftiin laad noo horseedaysaan laakiin hoosu oy kuma jirayno hoosu oy kuma jirayno baarlamaanka soomaaliyo maanta maanta ummadda soomaaliyeed ininka inisoo eegaysaa dadka anigoo kaleen weligood dowlad soomaaliyeed arag ee maanta u niyadoodii yididiiladii keliya iyo rajadii keliya ay qabeen maanta la aasay xabaasha lagu riday ininkay maanta inisoo eegaysaa waxaan doonaynaa inaad la xisaabtanaan raggii arrintaa ku dhaqaaqay inaad ka hadashaan awalba mooshin baad keeni jirteene maanta la xisaabtama raggii arrintaa keenay mana ihi inaan anigu qaran dumis ahay ama aan mucaarad ahay laakiin waxaan doonayaa in lala xisaabtamo sababta keentayna la ogaado xisaabtan dhabina dhaco sharcigana la mariyo raggii arrintan ka dambeeyey ee malaayiinka qof riyadoodii dumiyey maanta malaayiinka qof ee soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah dadka maanta rajadoodii xabaal ku riday waxaan doonaynaa in lala xisaabtamo intaasan baarlamaanka soomaaliya idinka codsanaynaa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahy meel walbood adduunka kakala joogtaan wallaahi maanta waxaan ogaaday inaan soomaaliyeed ahay wallaahi maanta shucuurteeda ma qiyaasi kartaan wallaahi maanta saad iiga farxiseen inkastoo oon murugaysanahay haddana laakiin social media waxaad ka wadaan wuxuu itusay waxaan weligay rumaysnaa inay xaqiiqo tahay soomaalinimadu inay tahay wax lagu dhinto soomaalinimadu inay tahay wax lagu dhinto
انت نوشها وحد كبري مطا اني صومالي اني مطا يبا ما انت اتستان ادي اد بدم هاد سنتهين انت تعليرت انت كهذا الشيء انت وحصو قرطي انت شير ترائد قبطي لما انت المضح اي شعب ادي اد بدم هاد سنتهين لان يرت صوماليات ان انو قوقوينها اقدد كأن ولي قرن صوماليات ارق وحان لاهي مصيدا نباحال انو مينو اينا سوشل ميديا معلوم والبا دان مصيدا انو قجرتا maanta inuu awoodeena adeegsan karna maanta awoodeena inuu adeegsan karna baarlamaanka Soomaaliya waa inuu talaabo sharci la ka qaada ragii arintaas sameeyay si rajadeenu ayna mugdi u galin marka nagu taageera fadlan mudaharaadada nagala soo qayb gala ka hadlaha ka aamusina saxafiyiintu ha ka hadlaan siyaasiyiintu ha ka hadlaan shacabka Soomaaliya ha ka hadlaan hooyooyinka Soomaaliyeed ha ka hadlaan hooyooyin Soomaaliyeed baan maanta ilmahoodi la ciidin baan ilmahoodi farxad ku ciidsiin oo ohin ku ciidsiiyey baan u jeedaa waxaana oohinta geliyey madaxdi Soomaaliya maxaa dareemaysaa ilmaha Muqdisho ku dhashay ee calan Soomaaliyeed ku dhashay een meel kale aqoonin ee aabihi Muqdisho laga afduubay ee Itoobiya looga cangeliyey ma Itoobiya yaqaanaa muxuu dareemayaa ilmahaasi maanta Soomaaliyeed muxuu dareemayaa ilmahaasi maanta dareenka waa inaad dadku iskalisaa caruur Soomaaliyeed baa maanta aabahood oon dembi gelin intii la afduubay cadow Itoobiya oo 1000 sano raadinayay 100 sano 20 sano 30 sano raadinayay gacan loo geliyey iyagiina maanta ooyayo oohin ku ciiday marka ma farxad baa inoo taala miyuunay Soomaali u Soomaali ahayn aan ka dhiidhina arrinta inta ka dhiidhiday waad mahadsan tahay inta kale ina ka dhiidhi aad iyo aad baa u mahadsantiin hal digniin aan inii sheegaya ha ku qancina Itoobiya way khayaano badan tahay waxaa laga yaabaa in Cabdikariin intii la garaaco oo irbada lagu duro oo la jir dilo oo drugs la geliyo in video laynooga soo duubo si inaga laynoogu qanciyo arrinta ayaynan noqonin dadku arrintaas dadku ku kadsooma yaynaa noqoni ha ku kadsoomin arrintaas Cabdikariin isagoo 2000 oo askari oo inay la fawatay Itoobiya nima qaadan lahaa duurkaba muuna galeene wadankiisu iska joogi lahaa laakiin intaba wuu diiday kursiga cabdile ku fadhiya inuu ku fadhiyo wuxuu ka doorbiday inuu duurka ku jiro isagoo kantin jir oo midnimo Soomaaliyeed iyo qaranimo Soomaaliyeed u dagaalamo iyo calan buluug oo Soomaaliyeed marka ma qaadanin Cabdikariin mana qaadan doono in arrinta laynoo soo malmaluuqo deedna laynagu qanciyo Soomaaliya aan ka digtoonaano way ka suurta gashaa khiyaanada Itoobiyaan qaanaha way ka suurta gashaa arrintaana ha laga digtoonaado Soomaaliya meel kastood joogtaan nagalana soo qayb gala mudaaharaadyo waxaan doonaynaa inaan mudaaharaadyo ka dhigno 5 qaaradood ee adduunka dawladda Soomaaliya waxaan rabnaa in la xisaabtan dhab ah ka dhaco ma aqbali doono arrintan wax la aqbali karo oo loo aamusnaan karana ma aha wax damiirka qof Soomaali ah oo aqbali karana ma aha mar kale waad mahadsantihiin aad iyo aad baan idin salaamayaa Soomaalida ka hadashay mar walba waan aad iyo aad baan idin ku mahadcelinayaa salaam aleykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh